in gurigeega xabadna la dhaco si loo laayay ilmo yar oo dhalay iyo anigaba haddana ilaahay waa u qadari waayey in maaragtay arrintoodii u suurto gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Khayrtaa sharafta leh meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaameynaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago oo halkan aan idinku soo gudbiyo Sheekh Cabdilxaq ama dadka qaar u yaqaanaan Sheekh Rusheeye in mataqanay uu soo bandhigay sawiradii maamahan lagu waday Facebook-ka oo adii social media oo dhan intiisa badan la isdhex maray iyo wixii laga maaganaa iyo qofka sawirada iyada ah qaaday iyo qaabka lagu faafiyey intaba ayuu mataqanay soo bandhigay. Marka waxaan doonaynaa xaqada jirta inaan halka iyada ah aan idinla wadaagno. Dhanka kale waxa uu sheekha uu soo bandhigay in caruurtii asaga uu dhalay oo shan ah in mataqaanay la afduubtay magaalada Hargeysa, laakiin markii dambe lagu guuleystay in dib ay uusan noqoto gacantiisa. Haddii aan ku bilaabno marka u horeyso caruurtiisa, ayaa sheekhu waxa uu sheegay in caruurta meel mataqaanay ee loo diray malcamada markii kasoo noqdeen halka iyada ah laga afduubtay. Laakiin adii dadaal dheer oo ay samaysay xukuumadda Somaliland si wadajir ah isaga oo kasoo bilaabay ammaanna u jeeday madaxweynaha talada haya ee Muuse Bihi Cabdi ilaa mataqanay booliska dhammaan qaabilsan arrinta iyada ah aad mataqanay ugu mahadceliyey kaalinta weyn ay ka qaateen in ay soo qabtaan burcadii afduubatay caruurtiisa, isagoo ku tilmaamay inay yihiin shayaadiin la soo adeegsaday in ay khalkhal geliyaan qoyskiisa. Qisadan iyada ah intaanan ka bixin waxaan iyadana aan raacinayaa qiso kale iyadana ka dhacday isla shalay magaalada Baladweyne gobolka Hiiraan. Iyadana waxaa ka dhacay inan yar asagana mataqaanaa halka iyada ah lagu afduubtay oo wiil Soomaali ah afduubtay, gurina ku xirtay, intuu afka iyo gacmaha meel kasta ka xiray, kadibna uu ka dalbaday madax furasho qoyskii cunuga asaga ah uu kasoo jeeday. oo haddii markaad arkaysa xataa dad mataqaanaya iska dan yar ah, laakiin isaga uu arkay in lacag uu ka heli karo, uuna shardi uga dhigay cunuga asaga soo deyntiisa lacag $7,000 ah in la siiyo haddii kale uusan soo deynin. Waxaan dhihi karnaa waa musiibo iyo dhibaato weyn oo dalkeenna mataqaanaya maanta wajahayo haddii ay bilaabato madax furasho dhacankan oo kale ah. Marka dhibaato weyn weeye. Marka waxaa fiican shabakadaha caynkan oo kale ah in sidoo mataqaanaa la burburiyo, lala dagaalo, fidmay dhibaato waxaan ka hen mataqaanaa nama keenayaan wax dhaqan annaga aan lahayna maaha. Halkaasi waa afduubayaasha tan naga soo noqono. Waxaan gudagelinaa iyadana sheekha oo afka furtay aadna mataqaanay u qeeliyey dhaarna ka maray bal wax yar muuqaalkiisa ilayra daaw. Kani waa kitaabkii Ilaahay wey, maaha waxaan u dhaarnaya maaha munaafiqiinta, maaha mujrimiintana maaha. Kani waa kitaabkii Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha lasoo dhigay, inaanan ogeyn goor lasoo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga markhaatiya. Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tullaahiya talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood ee dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen in subaxii dambe lasoo helay ayaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahiya. Sheekh Cabdilxaq ama Sheekh Rusheeye Weyne mataqaanaa waxa uu ka sheekeynayaa uu leeyahay sawiradan Facebook-ga lagu faafinayo aniga ma samaynin, xaasigana ma samaynin, balse shaadinul insiba mataqaanaa waxaan yaa ka dambeysay oo ula jeedo in taleefan gabadha ka halaabay ay wada joogeen kadibna ay geysay meherad lagu hagaajiyo, halkaasina intii meheradda u yaalay sawiradii lagu arkay social media iyaga oo yaacay oo marba qof kastaba si uu u fasirtay. Laakiin meesha waxa ku jira waxaa weeye horta sawiradan waa asagii xaaskiisa, xalaal bay u tahay, way u degan tahay, asaga u dhaxday waa xorbashay. Wax dhiba ay leedahay xataa sawirka asaga maaha sawir ay qaawan yihiin ma ahan, balse waa sawir ka turjumayo dhaqan wanaagsan waaye. Maxaa yeelay ninka in xaaskiisa waqti uu la qaato oo wax mataqaanaa loo baahan yahay. Marka waqtigii uu la qaatay iyo sawiradii iyo wixii ay u baahnayd gabadha oo rabitaankeeda ahayd
أيوم ما تغنى هالكاسي وسمي تي مو تغنى صوبان دي ووردي سحلاش وقتي بسي لكن ضدك ما سكر أوقاتي وحكى له أي ضدك ما تغنى إيه فافيان كم ده هاي دهن لابد أكون إيش تسأل طبعا كي جورن بقرصدي لابد أكون يو لو عطيني تم بقرصدي هذا أنا مدام بوقبع وأظن مركب سك بقرصانية هذه محا ضدك سوكي دينتين إنا فرت إنا أفر لك بقرصدي ما حاله ودي دين هذه أفر أقرص ما حوصة أنا يا مزدين سلها أو ما تغنى ما ملاس وأكره دينا هذه مهر حلال وقبله وكوكا وجرو جوجان بيلانا يو وربنا يكوكا بين يجا محد ودي دسام مركب وقت عشان الشيء يو حكمته وحيابها إن عن ماذا ليك إلى ذا حكمته وحتى ضدك إذا كوا جلنا ويه ما تغنى إلهي كسي أديك ما هنمعة إن ضد بدر حسدين بجوجان دوني إني كدود سيان إلهي بقول دقي هذه ما تغنى مانتا أي إلهي أوسعي أو إن قطي أودي سين أو كرسدو محمد تغنى اللوه استعيا. مدرك الشيخ ما كاد أدارنا يو وح أولي هاي وكاد أدارنا يا سو رداس استعيا يجا إن استعيا وسن عن سكوفا فين قبل السنة أي سفا فين بلس لقفا فيه. لكن سب يدباتي هوك وعطى وح أسوين هاي قفك سو رضا يجا براها برشة لو داري بين أورك أنت لقنا شيخ سوين عالمك إيه متغني وجزتي إيه متغني اخترك إيه إلهي قدر تهوشن يدا إيه إن ولد جعله إن سحرك يجنك يعيشها ودونك ملك سان لوج إن ما نجوا لابد أبدي هينا وحوج جزتي إن أي ما تكبن أو تان أو أي وحياه الدعير كفا فيها هذه وسكتوا بدك نقفك هالسجع تدبات أو طلا ما دام الشيخ أنت ما تيسوف فلسطين كتاب قرآن قعدت اللوجري ودارنا يو كور مقف يوحن فافي ما تذكر راح يصير وحقوها حبون حتى انت نوش هاي شيخ النولي هاي إن ما تغنى عفيس أتكدر البطء بلشة الصومالية أصوب عند التوح من إيه ده إن أديجا أتسمى سي كدم بيسي عفيس من أول ستو تعيه هذه أتسمى سو ونود جلسة الدنيا خرابة لكن أدي لا مستو شيخ النبريد انتو تيوحي كعافين يوي نكي كعافين ماي كتاب قرآن مقعد وجلسي تايد وانا كسرتو ان قف كي سوران ايق اه متخنا فافي انك سو شيخ ويري محكاد بلتي كسريا او قف لي قان او يحي سملن مركا شيخ وحنور شيخ حتى حاسس كيسا يمشي كده دقيه كل وحيا لو كلفي وي ما فينا ان قف متخنا الشخصيه ديسا ان لا قلب مدك كره صحافة اللفت هذا وريال بدن وحاجرة أرمهن إيه كهل ضيوب لكن دبعت بدن هذانا قف الشخص هان وبيسانيو مركا كل قف كست أو شروع الصحافة صار برتينا كمان ما هان قف كإن الشخص هان لا أتعرف شخصي دي سينو حلاش يجنا ما فينا ما ربنا مركا الشيخ عبد الحق ما أنت الدعوة أيوها عروس سب أفضوطي حاسس كده صار حاسس كده مطعم لو قفي marka dhibaato badan ma taqanaya lagu haya oo dadka ayna Soomaaliyeed ay ma taqanay u geysanayaan marka bar sheekha dib loo yiri dugo hana laga daayo dhibaatada taawada yalta sa ku soo koobay barnaamijkan kooban ee halkan aan idin kula wadaagay intan barnaamijkan mid la mid ah kulmeeno sidaasina gal